mechanicska xaaladaha kula jiro xoogaa yaraan dumareynaa. Okay, maanta cashirkeeni maanta lecture 3 waaye, taariikhda 26 bishii 9 26 bishii 1 2019 maalinimo 8 ah. Okay, effect of force. Forceska waxaa loo kala qaadaa saameynta oo ku yeelanaya labo. Forceska saameyntiisa shayga marka uu motion ku jiro, shayga marka uu soconayo iyo shayga marka uu taagan yahay. Shayga shalay aan sheegnay shayga marka uu socodku ku jiro waxaa lagu qeexaa dynamic mechanics waxa la dhahay. Shalay markaan sharxay lecture 2geeni dynamic mechanicska wuxuu qeexaa ama uu ka hadlaa ama uu deal gareeyaa ama analyze gareeyaa marka shayga uu motion ku jiro. Static mechanicskana waxaa waaye xoogaa dib mareynaa shalay aan kasoo hadalnay. Static mechanicskana waxaa waaye shayga markuu taagan yahay, shayga wax taagan markuu yahay. Okay, staticska waxaa loo qaybiyaa covalent concurrent force, moment and parallel covalent force, two dimensional truska. Afartaas ayaa loo qaybiyaa. Badanaa marka dynamicska xooga ma la saarayo. Dynamics horaan igu sheegay masterka markaa tahay iyo ay maadooyin qaar loo bartaa. Marka civilka badanaa civilka dhan waxaa weeye wax static, wax taagan weeye, shay taagan oo awood kusoo dhacayso waaye static force kan. Marka qaybtan koowaad oo maalno covalent concurrent force. Covalent concurrent force waxaa waaye horta xaglahan waa inay mass ay isku buuxiyaan 90 degree. Hadda for example this sawirkan halkan waxaa yaalo resultant force. Waa ka hadli doonaa resultant force qaabka loo anlaga. Kan waxaa waaye vertical force, kan horizontal force waaye. Resultantigan waxay haysataa 10 pound. Waxaa u baahanaa marka inaan soo helo sharci waxaa jira la parallelogram law. Waxaa u baahanaa inaan soo helo forcegan iyo forcegan. Marka forcegan oo resultantiga marka adduunka globally waxaa loo yaqaanaa forceska waa ama inuu taagan yahay ama inuu jiifo. Horizontal force inuu yahay ama vertical force inuu yahay. Marka haddii forcegan oo resultant yahay, resultantiga waxaa loo kala qaadaa labo wax. Forcegan midna waa la taagaa, midna waa la jiifinaya. Midka la jiifinaya qiimihiisa waa meeqo, kala taajinaya qiimihiisana waa meeqo. Kala jiifinaya qiimihiisa mar walba ama la taajinayo wuxuu ku xiran yahay tiitada. Okay, hadda meeshan waxaana la sii 10 pound 40 degree. 10 pound of forcegan la sii horizontantiga, kan jiifana 40 waay. Hore waxaan igu dhahay waxaa weeye xagla concurrent force. Macnaha waxaa waaye wax xaglaha isbuuxinaya. Xaglaha inay isbuuxinayaan la rabaa. Haddii meeshan 40 uu yahay inta muxuu noqonaa 50. Okay, forcegan marka wuxuu noqonaa poundkan 10 oo loo qaybiyay cos 10 cos 40 oo noqonaa. Sorry, loo qaybiyay maaha. Forcegan wuxuu noqonaa 10 cos 40. Kanna wuxuu noqonaa 10 cos 50 ama 10 sin 40. hadda cos iyo cos wada isticmaalayso xaagasha bisa kala bedelay. Hadda meeshan cos for example hadda cos ka isticmaalay 10 cos 40 haduu yahay intan waxaa waaye 10 cos 50 ama waxaa dhici karta 10 sin 40. 10 sin 40 10 cos 40 labadooda isku qiimo waa intaan ka tusaya calculator kuma 10 cos 40 meeqa soo baxay 7.6. haddii 10 sin 10 cos waxaa la gelinaa 10 cos 50 waxaa 10 cos 50 waa inta 6.42 waaye. haddii aan gelinay 10 sin 40 na waa inay keentaa 6.42. marka waa isku mid xaglaha ama weather meeshan macnaha muhiimadda waxaa waaye meeshan haddii aad cos isticmaalayso coska isticmaal kartaa adoo xagasha soo buuxinayo inta 40 ahayd ama xagashan haddii aad qaadanayso isla xagashan hadday qaadanayso meesha waa inaan saan u isticmaasha. That means that's why ay u dhahin concurrent force xagla isbuuxinaa. Okay, marka hadda waxaa ku apply gareynaynaa sharcigan la according to parallelogram law. sharcigan ku apply gareynaynaa oo ah resultant waxaa lagu helaa b square plus q square plus 2bq as alpha. marka sharcigan insha Allah first example waa kana artan soo gelina uu ku apply gariyay 2 cos 90 waxaa waa 0 cos 90 maxaa waa 0 cos 90 must be 0 cos 90 0 maadaama cos 90 0 tahay intaan waa isla baxayaan 0 maana meesha maxaa ku soo haray b square q square ku soo haray. then haddii marka maxay haysan marka verticalka maxay haysan
articleka intuu imaano inta waxaa haysanay 10 cos 50 haysanay 10 cos 50 haysanay marka waa soo qaadanaa 10 cos 50 all square degree plus horizontal force oo ah 10 cos 40 ataasa then meesha waxaa kusoo baxaya art maxaa resultant okay marka problem yar dhow waa u maano problemada aan gelin light mechanics wax theory ma lahan xisaab way basically xisaab had maxaa la determine the resultant so over resultant ama so resultant of the force and it is direction keeda that means waxa waay direction keeda iyo theta angle-keeda waa angle-keeda theta waa direction theta-deeda okay aan soo helna marka shalay markii aan ka hadlaynay equilibrium condition-ka waxaan dhahnay summation of forces waa inuu la mid noqdo zero summation of momentina waa inuu la mid noqdo zero marka summation of forceska meesha yaala laba force waa force taagan iyo force horizontal ah vertical force iyo horizontal force that means waa kala saarayna marka waa kala saarayna hadda inta imaaw forcekan hadda ma u baahna maxaa haystaa force G5 haystaa 500 waay oo dhankan soo socoto dhankan minuska soo socoto directionka maxaa kaloo haysanaa 800 oo taagan okay ma u baahna dib ma ka taagna laakiin kuwan resultantiga waxaa u baahannahay hadda midkan resultantiga 700ka waxaa ka sameynaynaa vertical iyo horizontal kan oo G400ka oo xagga directionkaas u socdana waxaan ka sameynaynaa horizontal iyo vertical that's xalaas waay aad u fududaa marka aan sameyno hadda marka forces maxaa u kala qaadaynaa summation of fx macnaha waxaa waaye horizontal force soo qaado 700 waa kanaa tiitada meesha ee xigto waxaa qaadanayna waxaa leeyahay 6 hadda kan kor u socdaa waxaa waaye waa tension waa compression force ma tension waaye that means maxaa sameynaynaa inta waxaan ka sameynaynaa xagga iyo xagga waxaan ka sameynaynaa xagga 700 ka soo qaad 700 inta meeqaad inta 30 waay maxaa buuxinaya 30 sagaashan ka jar macnaha 90 kan ka jar 60 waay 700 haddii aan doonaa inaan qaato cos 60 waa ka shaqeeyay okay then kana u maano intana maxay noqonay almost intana waxay noqonay buga igu buuxi 700 cos 30 ay noqonay intana 700 cos 60 waay okay meeshan 700 inta keenso 700 cos 30 degree okay hadda qaybtan aan ka shaqeyno summation of okay inta imaano inta 400 ka qaybta maxaa inta wuxuu u socdaa inta u socdaa that means force waa compression force kii hore muxuu ahay tension force macnaha shayga objectiga originka uu ka tagayo waa tension laakiin hadda originka u socdaa waa compression force waa cariirna balaarta marka haddii tension force la sameeyay waxaan sameeyay balaar originka ka baxaysan sameeyay labada xaq mujeedo midna kor u socotaa midna geeska u socotaa laakiin hadda originka aan sameeyay waxa waaye laba xab tan horizontal kii waaye kana meesha ku socotaa tan waxa waaye vertical kii waaye origin okay tan maxay noqonay marka inta maxay haystaa 400 pound haystaa 400 pound inta maxay yahay 45 kan waxa 400 cos inta maxay yahay 45 good inta waxa waaye 400 sagaashan waa mugta 45 xaga qaadatay cos soo qaado intana 45 kala haray sagaashan isku buuxis 400 cos 45 400 cos 45 marka summation waxaa la doonayaa isu geynta wadarta summation waxaa waaye saameynta isu geynta horizontal forces kana isu geyntooda kan maxaa waaye minus waxaa waaye 700 waa inta u socdaa wuxuu u socdaa left direction that means left hand right u socdaa waa minus macnaha forceska markuu inta u socdo kan waa plus markuu inta u soo socdana waa minus waa taqaaniin badugsiga sare lagu soo qaataa okay 700 kan inta u socdaa soo qaada 700 cos 60 calaamadda waxaa waa negative plus dheh 400 kan inta u socdaa plus waaye macnaha plus ma iska dhihin inta u socdaa dhankaas u socdaa maxaa waa positive 400 cos 45
okay, plus 800 cos 90 degree. 800 cos 90 degree ma loo baahna zero ah, macnaha meeshan cos 90 800 cos 90 waxaa zero ah. that means 0 800 marka ma u baahnid waa iska iloobi kartaa haddaa rabto, laakiin wax macnaha wax kale oo horizontal force ma yaalo meeshan, wax kale oo horizontal force ma yaalo, sorry oo resultant, laakiin wax horizontal force ala baartay midaan hartay 500 oo inta usoo socota harto oo left direction 500 oo left direction watana minus 500 cos macnaha meeshan origin ku ma aha 0 cos 0 ma 1 y cos 0 1 y cos 0 1 y then 1 lagu dhiftay 500 صباح marka minus 500 iska qaadi kartaa xisaabtan oo la kala jaraa waxa ku soo bixi marka geliyay therefore aan leedahay therefore summation of x waxay la mid tahay isu geynta wadar maxaa waa minus plus wax dhan isku geey 700 cos 60 plus 400 cos 45 okay calaamadaha plus kan ka tag zero maadaama soo baxay ma baan kana minus 500 loo soo baxaa maxaa soo baxay minus 567 summation of x maxaa soo baxay minus 567.1 that means waxa waaye calaamada minus markay tahay haddaan ii sheegay calaamada minus markay tahay that means waxay u soo socotaa dhankaan ay u socotaa waxaan dhihi karaa 567 point maxaa la socda 15 this direction of boundkeeda raax kana ana kida shaqeeyo tasaaqo shiya 567 bound oo la socda okay isu geynta summation of y summation of y waa kana sorry summation of y maxaa haystaa 700 halkan summation of y kan maxaa 700 cos 30 ahay inta u socda kor u jeedaa that means vertical kan waxaa waa si kor marka u jeedo plus y hoos marka u jeedana minus y hadda kor u jeedaa maxaa 700 cos 30 degree kor u jeedaa plus y kanna kor u jeedaa 400 cos 45 asina kor u jeedaa plus y kana minus 800 u jeedaa sidoo xabaa meesha laga rabaa summation of y 700 cos 30 kor u jeedaa 400 cos 45 na kor u jeedaa 800 minus 800 iska dhigay cos 0 waa 1 waa haddii tan isha minus 800 oo ah kan hoos u soo jeeda okay then maxaa intaas xisaabta markaa gelisid waxaa soo baxayo 89.06 waxaa samaynaysaa wixii dhan isu geynta resultant waxay ahayd isu geynta sawirkan oo dhan falaarahan fara badnaay waxaa laga soo koobaya laba force mid taagan iyo mid jiif soo gabagabeynaya example oo dhamaaday marka labada xabo bis ka soo gabagabeynay labada xabo kan taagan summation of y maxaa noqday waa soo qoranay summation of fx maxaa noqday minus waxa ma dhankan u jeeda 567.16 pound dhankan maadaama u jeedo dhankan u soo jeedinay marka weli maanan soo helin wixii la yiraahdo waxaa la determine resultant waxaa la dhahay determine the resultant waxa u socda waa resultant yani artan maanan soo helin artan waa meesha waxa la yiraahdo marka art sa soo hesho waa inaad soo heshaa summation of forceska oo verticalka iyo summation of forceska oo horizontalka then tiitada soo heshaa then arta soo helay no problem ama arta soo heli kartaa soo hormari kartaa okay r marka maxaa lagu helaa r waxaa lagu helaa hadda waa soo helay waa sawirkan muhiim waaye waajib waaye okay r waxaa lagu helaa summation of fx square all square gray summation of y square haddii ka parallel law sharciga ni sheegaya parallel law waa kana b square q square b waxaa waaye vertical force q dana waxaa waaye horizontal force b square q square sharciga ni sheegayna waa sharcigaas ku dabaqay ku dhinto parallel law leedahay then marka horizontal forces maxay soo baxay horizontal force qiimo waxay soo baxay meeshan calaamada minus ta ku muujinayso ma loo baahno minus deed just waxa soo qaadanay lambarka soo qaadanay 567.16 plus 89.06 hadda ku muujisay taa isku wargarayso waxa soo baxay resultant oo soo helay marka maxaa u baahanaa waxa u baahanaa inaan soo helo tiitada
tan theta waxaa lagu helaa leeda summation of isu geynta wadartii taagneed oo loo geeyey forceska horizontalka. wadar taagneed meeqa waay 89.06 tanna forceska gv. marka theta maxay la mid noqonay? theta waxay la mid noqonay tan inverse 89.06 oo loo qeybiyey 560. dan thetada ay soo baxayso waa gelinaynaa 89.06 oo loo qeybiyey 567.16. tan inverse dheh bracketka geliyey masata dan maxaa soo baxaysa 8.9. thetadeed waxaa waa 8.9 adiga waa 9 degree camal waa taasaa 8.9 la soo baxay 8.9. dan marka waxaan u baahanahay inta usoo laabanay sawirkeygii waxaan leeyahay thetadeed waxaa waa 8.9 harteedana maxaa ii soo baxday 574.1. example koowaad waay insha allah waa gudageli doonaa. example 2 insha allah iyadana beri aan sharxi doonaa. example 3 resultantiga aan sii socon doona kabacdi resultant markuu dhamaayo equilibrium conditionka ku apply gareyna. waana waa Cabdiraxmaan Xayir. subscribe la soo cashirada comment wixii aad u aragtaan isaan wax wada insha allah kulanti waxna wanaagsan.